بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوضي الكسور دواد ورقة صومالي كيب ولويدين كاقة إيمان يستوديها مقالة نيروبي وحانا ودياران يقو عبد الله أحمد علي قد بدأت كدا وندون تان كو دوغو دور كرونا وحا كميدا تلي غيب تابوليس كيو قبل كابنادر جنرال فرحان قرولي أيا كو جيريو دي قرح لغولي اكتي ديگان كابسرو يكو دقالميين عيدا مدى الدولة ديال شباب waxtiida Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay heshiis dhexmaray dawladaha Soomaaliya iyo Ethiopia qayb ka mid ah bulshada Soomaalida ayaa wili waxa ay la nool yihiin ta koor dhinacyada guurka iyo ka qayb galka siyaasada qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsanayad gurdh warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba madaxweynaha Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay heshiis dhexmaray dawladaha Soomaaliya iyo Ethiopia warkan waxa faahfaahinaysa wariyaha Bushra Bashir Abdi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo laba maalmood ah booqasho rasmi ah ku joogay jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia kadib martiqaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia mudane Abi Ahmed Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadallo laba geesood ah yeeshay intii uu socday wada hadalka labada hoggaamiye waxaa ku welinayay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan labada dal iyagoo isla eegay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Ethiopia gaar ahaan in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xagjirnimada xoojinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka labada hoggaamiye ayaa isla qaatay in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab kaas oo salka looga dhigayo qadarinta qarinimada iyo midnimada labada dal labo waxay ku celiyeen go'aankooda ah inay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka cadawga ay wadaagaan labada dal ee Al-Shabaab waxa ayna fareen hay'adaha amniga xoojinta iyo tayanta iskaashiga amni ee ka dhexeeya saddex labada hoggaamiye waxay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada Soomaaliya gaar ahaan duulaanka ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen Al-Shabaab afar madaxdu waxay ugu baaqeen golaha ammaanka qaramada midoobay inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la qaado cunuqabateynta hubka ee saaran dalka in ka badan 30 sano si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ay dalkooda ku xorayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale shan waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo la yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo inay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dadaalka wadajirka ah ee la dagaalanka Al-Shabaab si taas loo gaaro waxay ku heshiiyeen inay yeeshaan wada tashiyo laba geesood ah oo joogto ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay lix waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Ethiopia sida geesinimada leh ugu huray naftooda nabadda xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya toddoba madaxdu waxay xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo masiibooyin kale oo dabiici ah kuwaas oo ay keeneen isbeddelka cimilada khatarna ku ah nolosha dadka deegaanka waxay ku nuuxnuuxsadeen inay lama huraan tahay in arrimaha la iska kaashado loona baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada loogu gudbi karo caqabadahaasi waxay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada caalamka inay sii wadaan taageerada bulshooyinkii abaartu saameysay sideed madaxdu waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada Ethiopia ay siiso shacabka shaqaalaha ciidamada ammaanka iyo hay'adaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sagaal labada hoggaamiye waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga maalgashiga isgaarsiinta amniga iyo siyaasadda toban madaxdu waxay fareen xafiisyada dowladda inay sameeyaan guddiyada isku dhafka ah ee wasaaradaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagal ah si loogu doodo loona dejiyo tilmaamaha iyo hababka fulinta ee arrimaha danaha labada dal Bushra Bashir Abdi Somali Cable magaalada Muqdisho talii qaybta booliska ee gobolka Banaadir General Farxaan Qaroole ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax lagu leeyahay deegaanka Basro oo ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab warkan waxa faahfaahinaya wariyaha Ismaaciil Aadan Bariise wararka laga helaya aagga deegaanka Basro oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegayaan in qarax mina halkaasii lagu leeyahay kulanyo uu la socday General Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir saraakiisha ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyay geerida taliyaha qaybta gobolka Banaadir
جرنال فرحان محمد آدن فرحان قرولي وحنا أي تمد كدي مركي إيدن كدولودة سوماليا يو الشواب وابرغي هرويساكا يكود دقال لمن ديغان نكا ترسان قوبالكا شبه الله هوسي هالكاسي وي دولودة فدرالكا سوماليا شاكتي إن ديغان دور آه أي هالكاسي كله وريغين ورقرال آه وي سوسارتي إذا عدا كو هذا شافك دولودة هيا وحا لغو شاكي إذا مدى دولودة سوماليا هيا سيب وحدة أولو وريغي ديغان نكا ترسان شبه اللوينكا كدب هول قلق قرشيسان او برغي ساكا اي كفوليين ديغان كا باسر اي تولوين كلا اي هوستaga اي دمادة دولادة فدرالكا اي سوماليا تولوين كا اي سيدة بوحدة اولا وريغان اي دمادة واسagal تولو او هوستاك تا لبادة شبالة ايا لغو يري وركان لسو ساري ادا عدكو عدشا افكا دولادة تولوين اي كمي ديهين باسرو سبيو بغداد بلد الكريم بلدوسكا الفو موريولي ايا لغو شاقي تولوين كا اي لوريغان دولادة سوماليا وزيرك الدفاع الصومالي عبد القادر محمد نور والله هلاي وكالة دورارك الصوماليات اي صونا ايا الشيغين اي دمدا حوق الدالك اي بربوريين سالليقي ايوينا اي الشباب اي كل هايين ديغان ندا اي لوريغين الله هون حريستي جرنال فرحان محمد آدم فرحان قرولي ايا وحا ومرسو نقضي تليه اي دمدا هرمعد اي سيدا قاركا اوتو برنا وحانو اها متسياد اها مقالة مقدشة نحن دولة دقالما الشباب مركي اي قلان هوتيلادا maal barisa telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho dhalinyaro ayaa olole cusub waxa ay ka bilaabeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho warbixintan waxa faafahinaysa wariyaha Bushra Bashir Abdi Nadiifi halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waa goor hore oo subax ah waxa ka socda olole nadaafadeed dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ayaa u saaxiibay in xeebtan ay u diyaariyaan bilic qurxoon si bulshada u soo dalxiiseeso ay ugu qaataan jabi qurxoon sheekadeenu waxa ay daaran tahay ololaha fikirka dhalinyarada nadiifi qulnaaso dalkaada hooyo xeebta Liido oo kamid ah goobaha inta badan dhalinyarada u dalxiistagaan ayaa haddana waxa jirta dhalinyaro isku abaabulay oo ka qaada qashinka subax walba oo jimca waxay hooshaan wadaan ilaa 49 jimco mana jirta cid ku taakuleeso waxa ay la bixeen halkurig ah magaalo nadiif ah oo bilic qurxoon leh telefishinka Somali Cable oo uu ku urgalay howlahan dhalinyarada iyo hormuudka u yihiin ayaa la hadlay dadka sida mutadawacnimada ah halkan ugu wada howlaha nadaafada runtii saaka waxaan u soo jirmaanay aniga iyo dhalinyaradan samafaliyaasha inaannu dalkeena u shaqeyno wixii waajib oo naga saarana aynu runtii qaadano way ku mahadsan yihiin dhalinyaradan oo nagu dhiirigeliyay in aanaguna soo kacno wayna mahadsan yihiin runti dalka hadaan adigu kaalintaada muwaadin oo qaadanin qof bina aadana iyo hay'ad ku shaqeynaysa runti ma jiddo Soomaali Cable waa ku maasantay runti dhirigelintina in aad idinku soo jarmaadeen waa idin kaga mahadcelinaya gudoomiyaha nadiif oo ku naso hawshan uu ku mahadsan yahay waxa uu kalifay in maartay wadankii wax u qabsado dadkii hore oo iska wax qabso ka soo shaqeyn jiraan lahay oo dowladnimada iyo nadaafada iyo shaqada yaqaanan lahay markaan arkay dhalinyartan oo shaqeynaysa aadan ugu farxay sidaasan uu soo laxgalay marka waxaan hadda ku baraarujinayaa dadka qeyrkeeyo oo daadeey lixda jirka sideeda jirka inay ka soo qayb galaan ciyaartay horena waan ahaa marka xeebtana waa ku ordi jiray waxyaalaha ay u kalifana waxaa ka mid ah anoo xeebta exercise ku sameynayo waxyaalo badan oo qashin ah baa iga horimid sida cirbadaha iyo dhalooyinka iyo tiimka inaan ku soo biirano saas ah u sabab ahayd marka waxaan leeyahay maadaama aan marayno isbuucii 49 waxaan maaragtay dadka oo aan macnaheey u sheegayaa inay ka soo qayb galaan hooshan oo ah hool aad u muhiimsan nadaafadana maaragtay aan nadaafadu nisfu min al iimaan weyn nadaafadu waxay ku xirantahay iimaanka barkiisa weyn marka waxa loo baahan yahay qof walba inuu ka soo qayb qaato hooshaas insha Allah inuu ka soo qayb qaato aad loo dadaalo exercise-ka marka ayaami hore way dhibi jiray laakiin hadda ayaamahan meesha maadaama nadiif noqotay exercise-ka aad ayuu u fiicnaaday waxaan ahaa maaragtay dadka aad ugu ordo meesha xeebta ayaami hore aad baan dhib baan kala kulmi jiray lagaxan maaragtay dhalo iyo qodxo iyo waxaan kala kulmi jiray alxamdulillah hadda maadaama la nadiifiyay meesha runtii dhalintan qiimaha badan la adarkayso waxay u soo baxeen saakay inay qabtaan iskood noloshooda ay wax u qabtaan marka xiga waxaan noogu daran in deegaanka inuu dhibaato badan ka jirto caafimaad ahaan marka taa waxaan ugu dhalisay in anaga aan waqti
ما دام أن طلبات كي أن شقيسنا ما لين كمذا أن هو أهرنا وقتك إيه متغنا ديجان كاكسو جدنا أو آه لو كان غرف بدن قاسة حبها وحاكوي نول نولا أدو قيمة بدن تاسو حكيني سائن أن أنجا أن كده دال نولها بدا كنول سي لوغا ديارشو إيه متغنا إيه وحياه بلاستيك هذا أما سامين تقوله إنك إلالنا مركز حقوق حان آدو قمهات علينا يا دادك متدوعين تا ومتقنا أباول في عن سميي وحان آدو دانيننا إن آن دادك لغا تاكوليو وزارة ديگانك دولة فدرالك سوماليا إن إيكا تاكولي سو دادكان متدعين تا ومتقنا إسكود وقتو هوري إن إي سميان متقنا هوشو دي إيكا ورقب كودا وحان آدو قمهات علينا أنا يرادا متدوعين تا وسيد جوكتا دا إح ونذي في حيبتين قروح دا بدان لحيبت ليدو ما دام أكسجينك أما هود عقادنا بقول كي بكون تك إيمانه سبب دينا وحقوق قصبنا أنا إن كنا ذي فنو بلاستيك هذا اللي بعتوه إنكوا ديجان كإن الله بده كجرو شقذا عن وحقد وفرحسنا هاي إن سجوك تأو قبنا إن تطبات كي أفرتني استقالات أنا كأرورين وأركي سمان تصدر مغلس في الكلام هل كان ساك مركز زوجلين سو سق واحد حب تانا كولي بدنا ككارن صو إكتو قش كأكنا ذي فنو سكوجرين اللوين كبعها عجها يو وحيا وحول البوق نوعيك للدوانه أو حاركين هذا قشين كهلك كارون وحكي بدين صدمية قشين وكل دوان أو دبعتوا إنكو كلون كبدين كجرو إن الله بدين مر والبع ديجان كين نذيف إنه ومر والبع عفمات كين كور إنه ومر والبع محل هاي نلاش إننا هرمرة يسمرك وها عجيب إن محي تضع عركين عثار كي كتجين إن هبي إن دتك واحد مندورية وكو استعمال مجال هذا مندورية دلودي هذا أقول حماه أنا هواية قبر ومحيه تودج على حيوان ضلي لكن مع القبله يا ما أنت محيه تود أنا جالين من دوريه دلوين كان دلوين خمر أو كذا ما هذا عربضان هنا المجتمع وحاكر يقوله وقفك استعماله وح بعتذكر يقوله وحاء عربض هذا يوقفك مدو وقفك من دوريها استعماله إن عذرك أو خبه وحاق هذا قفك عربض أي مدو وحنده له هاي مركب dowladeena sharafta la waxaan ku codsana in maandooriyaha ay gacan ku qabtaan maandooriyaha wadanka waa qaata farmashooyinka in lagu amro in ayna gelin daawo aan warqad lahayn oo aan ka soo bixin dhaqtar talaabadan ee dhalinyaradan qaadeen ayaa noqonaysa baraarug dhalinyaro oo hadii maskax iyo awood isugu geeyo ee bedeli doonta muqaalka Soomaaliya oo ah dal sanado badan la soo daalaa dhacay dowlad la'aan burbur baahsan uu ka jiro bushra bashir abdi Soomaali Cable magaalada Muqdisho suuqa xayaad market ayaa soo bandhigay qiimo dhimis lagu sameeyay qaybaha kala duwan ee adeegyada suuqaasi warkan waxa faahfaahinaya wariyahayaga Anas Maxamed Soomane waxaan bartanka ka taaganahay suuqa xayaad market oo kamid ah suuqyada ugu casrisan ee ku yaala magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya suuqan ayaa maanta ku dhawaaqay qiimo dhimistii ugu weyneyd kuwaas oo u sameeyo macaamiishiisa sida talantaaliga ama sida joogtada ugu adeegta suuqan qiimo dhimista suuqan lagu sameeyay ayaa waxa uu si toos ah uga bilaabanaya kooda bisha cusub ee nagu soo foodlay October waxaana ku eegay ilaa 5ta bisha October waxaana si gaar ah lagu sameeyay agabyada sida joogtada ay u isticmaalaan bulshada kala duwan ee halkaan ka adeegta waxyaabaha sida gaarka ah oo qiimo dhimista suuqan ugu sameeyay ayaa waxa kamid ah kabaha ragga kuwa dumarka iyo kuwa caruurta sidoo kale waxa qiimo dhimis lagu sameeyay waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo ee loo yaqaan decorationka sidoo kale waxa qiimo dhimis lagu sameeyay biyaha noocyadeeda kala duwan sidoo kale qiimo dhimis waxa uu suuqa ku sameeyay hilibka noocyadiisa kala duwan Axmed Haaji Ibrahim oo ku magac dheer Haaji Macquul ayaa ka warbixiyay suuqa Xayaad Market qiimo dhimista ballaaran oo u sameeyay macaamiishiisa sida joogtada ugu adeegta suuqan dhammaan macaamiishana sharafta iyo qiimaha iyo karaamada badan waxaan la socodsiinaynaa sida caadada noo ahayd mar walba bil walba koodeeda ilaa 5ta inaan suuqa Xayaad Market labadiisa qayb ee kala duwan Xayaad Zoob iyo Xayaad Talax aan gelino bil walba koodeeda ilaa 5teeda qiimo dhimis ballaaran sida daraadeed bisha koodeeda ilaa 5teeda suuqa Xayaad waxa uu galaya qiimo dhimis xoog leh taas oo ku sameeyay qaybaha kala duwan ee suuqa sida maacuunta oo dhan oo aan gelinno 120 aan dhinay iyo decorationka iyo agabka oo decorationka oo agabka guryaha lagu qurxiyo ah 120 asagana aan dhinay iyo roogaga si lamida oo aan 120 dhinay iyo waxa kaloon ka marnayn
hilibka noocyadiis kala duwan haduu yahay otka iyo haduu yahay biskeeti iyo haduu yahay asagoo caadi ah iyo dhammaan cabitaanada qaybahooda kala duwan sida soft drinkiska ah iyo burka qamadiga oo dadka ay isticmaalaan dhaydka raba ama dadka raba miisaankooda inay dhimaan burka qamadiga 10 kilo sidaasi lamida waxaan qiimo dhimis ku sameynay kabaha si guud hadday caruurta yihiin iyo hadday dumarka yihiin dhammaan markaa intaasoo dhan waxaan gelinay qiimo dhimis annagoo oo ogon leenahay inaan uga faa'iideyno shacabkeena ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda si aan ula qaybsano duruufaha iyo xaaladaha kala duwan sidaa daraaddeed macaamiisheena waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iistaan qiimo dhimistaas ballaaran ee bilaabanaysa 1-da bisha ilaa 5-ta ku eg Anas Maxamed Soomane Somali Cable bartamaha suuqa Xayaat Muqdisho qayb ka mid ah bulshada Soomaalida ayaa wali waxa ay la nool yihiin takoorka dhinacyada guurka iyo ka qaybgalka siyaasadda wariyaha Saleeban Haaji Axmed Raage ayaa warbixinta faahfaahinaya dhibaatooyinka ka jira Soomaalida marka la eego beelaha dhexdooda waxaa ka mid ah in dad gaar ah la takooro oo marka la eego bulshada guurka iyo dhanka siyaasadda beelahaasi la takooro nidaamkaas oo Soomaaliya muddo ka soo jiray isla markaana marka la eego qaybaha kala duwan ee bulshada iska wacyigeliyaan ayaa telefishinka Soomaali Cable waxaa todobaadkan dood ka qabtay sida iminka lagu baabeyn karo arrintan ku saabsan cunsuriyeynta iyo in dadka Soomaaliyeed qaarkoodna la takooro qaarna loo aqoonsado inay yihiin dad laandheerayaala. Doodan waxaa ka qayb galay Ciidris Maxamed Cabdi af Sagaaro oo sheegay inuu ka soo jeedo beelaha Leeb Sooco iyo 2 ka mid ah bahda dhaqanka oo kala ah Sultan Maxamed Sultan Ciigale iyo Sultan Cabdi Sheikh Maxamed. Waxaa lagu gurfeeyay barnaamijkan sida iminka loogu baraarugi lahaa in meesha laga saaro takooridda qofka Soomaaliga ah marka la eego isdhexgalka bulshada iyo in dadku ay guurka wadaagaan dhinaca kalena in beelahan la heebsooco oo tirsanaya dhankooda xaqooda siyaasigan uu maqan yahay in ay helaan xuquuqdooda siyaasiga dhinacyadan waxay qabaan in dhibaatooyinka ay soo jiraan hase ahaatee sida loogu dulaha loo baahayaa xalkeeda Ciidris Maxamed Cabdi af Sagaaro Sultan Maxamed Sultan Ciigale iyo Sultan Cabdi Sheikh Maxamed waxay ka hadleen jiritaanka dhibaatooyinkan iyo qaabka loo gudbi karo Soomaali qofka xabad ridaya qofku qof dilaya war qiimo leh nin jareer aad koor waxaan iri maxaa ku dhacan dhahay oo xoogaa moral ahaan idinka xoogaa dagaalka waa ku heshiisiin markaas uu yiri suuti macla wala dhahay markaas uu yiri jareer iska dhawaa ka dhiman iska dhac wariyay hadal dhiira adiga xataa iyo kugu daraayaa dhiir gelina ka dhiman ma fahamta macnaha aniga dagaal nolooma tilmaamo waxaan naqanay natiijadiisa kaligeena geel nolooma tiriyo ari nolooma tiriyo farda nolooma tiriyo haddaan dirir lahayn qolada aan la dirir lahayn aad is dirirayso maxay diyaar dilnaa marka horta qolada aan la dirir lahayn midda kale annaga qarna iseena hal qabiil ismahayno aniga dudub la ismahayno mareexaan ismahayno majaarteen ismahayno isaaq ismahayno adinkoo dhana isaynaa qadiyadeen marka waa ka culus tahay qadiyad kasta oo miisaankeeda loo fiirin lahaa waan la sii burburay haddana halka kanaan dhigay kanaan dhigay kanaan dhigay haddii in wax la ii qabta la damco in laga bilaabmaa waaba dhibana haddii la isoo jiido andhardii waxaan rabaa kan kor u qaad kan inta iga dhig markaas aan bannaanka soo bixi karaa waranin wax la ii qabtaan rabaa kan wax ii qabanayna mid dareensan inuu idulmay ha ahaado mid dareensan inuu asla isdulmay markuu idulmaayo mid dareensan in dalkan oo dhan waxay ku soo kordheen macnaha destructive role inay wax burburiyaan wax ku noqdeen constructive ma aha qofka soomaaliga inuu wax dhisan ma rabo diinii wuu gafay akhlaaqiyan wuu gafay sharaftiisa meel uga dhacay tayada meel uga dhacay qoomamana male werin oo male wallaahi waxay tahay gabar baa walaalkeed qadiina naga tuurtay waxay sii tiri way ka tagtay hadhow meel tagtay walaalka ay qadiyay miqoon wallaahi gabadhi socona u gashay ma isiri walaalka ay qadiyay ma qoomamaynay hadduu xataa yiraahdo wallaahi gabadhi socona u gashay halkee ka dhiganaysaa xataa qoomamo kumayna soomaali waana la ka badan yahay idin ma dhahayno nisba tiro koobin annaga dadkan xuquuqdooda la ogolaynaana ee dad laga tiro badan yahay ma nin haddii laiga tiro badan yahay maafkan aan ku tusay ma dhacdeen ani xuquuq ma aqbalin dadkan la dirir lahaa isdilaayba haddaa anigu wax dir lahaa xataa aha favor waxaanay dhafayaan la dhihi midgiya ku soo qaatay horta nagta isku noqdaan qoladii soo baxday annaga final dheelin dagaal waa dhiman yahay wuxuuna ku dhiman yahay jareer wali qori ma qaadin ruutsna ma qaadin
هل الديار جروب إن أنا ندير دون مرنا يعني لقاعد سومالي دو مركي هوس لوس فيريو أرين تاس استحق الكاس بقول كي بسجاشن يسجال عنصر أهم بكسور كذي بقول كي بسجاشن يسجال أرين تا وسمين يجي وحد يرك هيان وحخلظة يرك هيان وكوت كقاضين واحد رت السمي هاي واحد رت على السمي كو مركي كعانكي بربرينا وها كسو كعي ييدي مركز او الصوماليات او هذه العنصريه بتاعي با لدكتي هورتا هذانا مركا قفكا اسغي كو خيرنتا انو سو سارو او دوليان او ديدو انغينا اوغين هدي او وخ خلدن قاتاي ييلمين ولالكي عيدروس وا الى سميه وحان ديره مله غبر هورتا حق اسكا ديق اخوني وخ ولبا مركا وخا لا ربا in ay duru sida hadda uu soo baxay inuu xil qabsado hadda dhibaatooyinka jirtaan ku sheegay Puntland in waxa la soo urdeeyay arabta maxamuud salaah minority lagu soo urdeeyay ma gabdhooda waa la guursadaa dadku waa caadi wa haddana markii la soo urdeeyay gabadhaas waxa ay sameysay isku kursi waxa ay rusay gabadhii kursi intay qabtay firimbi ku qabsatay baarlamaanka Soomaaliya hadda Soomaaliya azatay uu yiri gabadha Soomaaliya dhan wixii xil dhimaan matalay firimbi ku qabsatay gudoomiyaha baarlamaanka ku noqotay adiga firimbi ku qabso wax la imaho mashruuc alifo ee dadkii siyaasad maarta iskaga dhici karta Salaaman Haaji Amdraagi Soomaalkeeba qodobkaasi ayaa daawadaya lagu dambeeyay ruuxi dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligaanad ka daawaneysay telefishinka Somali Cable si gaar ah istidiisa magaalada Nairobi waxaan idin akhriyay aniga Cabdullaahi Axmed Cali aniga dhamaan wariyashiiga la qayb galay tabinta warka dhamaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.